muuqaalkan hadduu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad si sheer gareysid insha allah, si xoogaha loo sheer gareeyo si dad badan oga faa'iidaan. Calaamad guduudan haddii aad taawatid muuqaal walbaan soo dhigo, waad la socon doontaa insha allah. Bismillaahi raxmaani raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa jaalkeena farta kushiina asxaabta qaaliga meel walba joogtaan waa idin salaamay. Maanta waxaan wadaa sawaayad nafaqaysan maasha allah, laga sheekeyni karin. Haddii aad aroostahay xaajigaaga intaanaad u samaysid waa huwaal, cunto kale umari dhammays ma fahanteen, cunto isku dheelitiran aan inaba caadi ahayn. Gabdhaha arooska iga sugaayeen cuntooyinka xaajiga insha allah waa idin soo badin doonaa. Inta waxaa iigu jiro bur, waxaan ku daray wax yaroo cusbe ah, waxaan ku darayaa wax yar oo sokor ah, ilaa 2 qaado oo sokoraa ku daraysaa. Kadib waxaan ku qasayaa caano, caano bora intaad soo qasatidaad ku qasi kartaa. Kadib waxaan ku darayaa 1 xabo ukun ah. Waa sawaayad nafaqaysan, xitaa aan wax kale u baahneen inaad ku dartid ama lagu cuno. Ayada iyo shaahaba la isku cuni karaa, ayadaaba nafaqaysan maasha allah, isku dheeli tiran. Waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah, gacantaa la galaya si fiican ayaan usoo qaseynaa insha allah. Haddii aad tahay channelkan markii kugu horreysay soo booqatid, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taaw si muuqaal walbaan usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha allah. Muuqaalka sheergaree, asxaabtiin u sheergaree meel walba joogaan. Sawaayad haddii asaan u qasatid waad ka heli doontaa oo saana u samaysatid. Caanahan waa inaad soo qandicisid caano qandac ah, caano qabow ama biyo qabow ha ku qasin, ama biyo intaa u isticmaalsid caano booraa ku dari kartaa, wax weyn ma ahan. Biyo kulula u isticmaali kartaa, kadibna caano booraa ku dari kartaa 2 qaado. Saana usoo qasaasa ujeedaanba. Kadib waan dhigayaa 30 daqiiqo ayaan dhigayaa. Markaad dhigtid waxaabaayada dhan waa isqabsanaysaa, isjidjiida noqonaysaa, bur soft oo kaal argu noqonayaa. Ugu dambeynta waxaan ku dari wax yar oo saliid saa ujeedaanba. Kadib si fiican usoo qaseynaa. Quraacda sabaayad iyo wixii lagu cuni lahaa iyo kafey waaye. Kafeygana gabara iga sugeysa insha allah, noocyo badan aan soo gelin doonaa, laakiin hadda hal nooc la rabaa inaan sameeyo. Maraan nadiifan ku daboolayaa, 30 daqiiqo kadib ayaan kusoo laaban doonaa. Dhinaca kaleeto digsiyaan dabka saare, waxaan rabaa inaan kariyo qudaar iyo ukun. Subaxdii waxaa fiican in lagu quraacdo qudaarta iyo ukunta, waayo burtiin ayay leedahay ukunta. Koostada iyo qudaarta dhan waxaa caafimaadka u fiican tahay, vitamiin ay leedahay. Meeshaad hilib ku quraacan leed waxaa fiican xagga caafimaadka inaad qudaarta aad ku quraacatid. Koostadii ama spinachkii qofa sida u yaqaano ayaan soo jarjaray, dhinacaan soo saaray. Dhinaca kaleeto waxa cad waa cabbage. Dhinaca kaleeto karoota aan soo hoole waaye. Cabbage horta af soomaali waxaa lagu dhaha mise waa cabbage, noo soo qor insha allah. Haddii aan soomaali joogi lahayn waxaa af soomaali nagama dhumi lahayn. Waxa haddaan ku daraayo waa basal. Wixii dhan hal mar aan rabaa inaan dabka isla saaro. Digsiga marka u hore saliidaan ku shubay, kadibna qudaartii ayaan kusoo gadiyay saa ujeedaanba. Kadib waxaan soo qaadanayaa ukun 2 xabo. Ukun 2 xabo ayaan halkaas u saarayaa. Dabkan u yareynaa, daboolkan dhab ku siinaa insha allah 2 daqiiqo oo keliya. Kadib waan kusoo laaban doonaa. Hadda waa kusoo laabtay. Waxaan rabaa inaan xawaaji iyo ku dardaro. Waxaan ku darayaa toon, 1 xabo toon iyo kamsar caleen wax yar ah. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo cusbe iyo wax yaroo xabaajir udhuub ah. Kadib qaadadan dhexmarinayaa. Ukunta weli waa qoyantahay waa ujeedaan. Alaabtan 3 daqiiqo oo keliya rabaa inaan kariyo insha allah. 2 daqiiqo oo aan daboolay iyo 3 daqiiqo oo aan rabo inay ukuntii iyo wixii dhan si fiican isku qabsadaan. Qaadadan dhexmarinayaa, waan walwalaaqayaa, daboolkan dhab ku siinayaa. Kadib waan kusoo laaban doonaa insha allah. Wax biyo uma baahno. Haddaad rabtid yaanyo waa ku darsan kartaa, yaanyo iyo wixii kale aad rabto waa ku darsan kartaa. Laakiin intaan oo keliya rabaa inaan ka sameeyo wixii lagu cuni lahaa sabaayada. Daboolkan dhab ku siinaya 3 daqiiqo kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha allah. Burkii ayaan kusoo laabanay, waa ujeedaan saas ayuu noqonayaa. Bur isjidjiid oo kaal aragu kuu noqonaya oo softi asaga dhan maasha allah. Waa soo gogoynaa insha allah, waan soo kuskuusayaa. 1 xable rabaa inaan idinku tusiyo. Saana usoo gogoynayaa qiyaastaas. Kadib saas isugu dhex celinaysaa. Wax yaroo kuusan oo wareeg ah ayaa la rabaa inaad ka dhigtid. Kadib waan soo fidinayaa sabaayada. Haddii aad waxaan ku dhahaysaa usameynaa usameysatid insha allah waa ka heli doontaa sabaayad ciilkeedu kaa bixi doona. Ma fahanteen, gabdho badanaa waxay dhahaan way iga adkaatay, ma gaduudanayso. Mid horena waa soo geliyey oo 4 gees ah.
تلا كيمي دوروري قواي تي هرا ما شاء الله قبل بدنا قاد سيدا أصميسا أصمينا لين ما شاء الله قادي ومعان بدن تهاي تانا إن شاء الله وحرجينا إذا نكيل دون تان تي هرا واح سكر وكو مدارين سليدا مريو وحير مركان في ديسا وجدان بقى كدب بوران كود دادي وأسكولا الله وعي مر لبات أيام في دنيا إن شاء الله سوايد حكون قنسة قاد وجل حسن كر يهوسن كجدودن جدهن إبر إيه ومعناه جدها بور كلهن وقفيف يكون قنسة وصوف في ديسا وجدان بقى وإنا سفي عن وفي ديسيد ونكا بربورنن ما دام الأسكولا الله وعي ومر لبات بركي يمحان كراي سليدي أن رحد وقليني وحال را مركا في ديني سيد انا يرقى في سيد ايدو بورن لما ربو ما انت كان مرديد ما قانو حكا قلدن بسنك وينو كلاتي بيرتي ان دبك ساري كدب سليدا مرنا ياسا او جدان با بوركي ايان ساس او سارايا كرا لنقضة ما انت كان مرديد حكا قلدن ما قاني سبحان الله مرنا صف يعني او تسنيسا مرنا صف عن امو تسنيسا وفهم الله هاي وحير كدب نحكى لدوك الدنيا سوا وجدان وحير كدب هذه هل دقيقة أكلية أي تأور وريدني سوا كدب نحكى لدوك الدنيا سوا هادو حصمين عيا سليد أيا روينا المريو قابتا نكرا أي سليد مرنا عيا نحكى لدوك الدنيا سوايد مركزان أكريني سيد وحال رو دبك إن هذا نقويا رينين دبك هدي هدو يري سيد دقصان قوما كريس وين كاعت كاني سام فانتين هذا قيب تان كرة أنسو قديي وح سليد ما مرنين وين قددين تبا وجدان دادك حتى أنا الربين سليدة سليدة آني كرسن كران هدي أكون يعاني أكو قصدين ما شاء الله قدودين قو نيسا تيشكا أو قادة نيسا تيشكا وحكا عابين عيا سوايد نيسا سليد بدن نكايا لان قدود نقطة إسكوة دا إكاتا إذا لان قيب تان كرة هدان سليد لما مرنا عيا أما سليد استعمال كرتا أما وح استعمال كرتا السوبقا أما سليد زيتون كاكو دوان كرتا كدب نعكلا تاو قدنا ما شاء الله وجدان سيدا يقصوا بحذي تيشكو او قادو ساس اوغو مجوجي ساس اوغو مجوجي نيسا ميدا ذكر ويل دابول له وإنا ديار ستيد او اكو سي قرتيد هادي ادان دابولي نحاوي كا اتكا نيسا لابد الان عبوا وجدان ما شاء الله سيدا يقصوا بحذي إن بعادي ماهان سوايد يولان ساس اين قصوا دميي كفاية هو إنا سمعي نوعي بدنا إذن تسلها لكن كفاية هو إبر إيه هل قاد أو كفاية إيه ينكوش وباقولغا كده بحن قدر لبا قاد أو سكر إيه سكرت أدا أسكيارين كرو أدا نسكو بادين كرو كده بحن قدر آيا بيه كر كر آيا هل قاد أو كده بوان سوق سائلة كل ركيس أو سبدلو وإنا سيف يعن أو قصد هدي وح بدنا أسمي نيسيد أو فامي لكتن كفاية أو سمي نيسيد وشيد كرتا ووجد نساس أيو كسوا بحي وحارو كفاية سيد شاشاه عمل إنو نقضو كدب وحن كدر راي عانا كلول واسكو قصايا سفيعا كفاية لغا شيكين كرين ان ان بعادهن آدو معان بدن ايو كسو بحايا كدب كيري غان كشوانينا ان شاء الله كفاية شيكين ساسي كسو رماتي وجدا شهل او مليسا لنا عكالاتو حارو انا صو دياريو قراع دي سبايد لبحبو هلقف قراع دي سين صو ديارنايا كدب وحن سوق هذا مندي لحدان كجرجرينا إن شاء الله إنا جرجرتيد أيام حنكر هذا كاغا فضود عنتان كذا معناه يفضود ده هاي أيضا أسوى ضقب تديل له قدرتي على قرصارة وحاول لما عوني كرو يعني سي فضود أمي عوني كرتيد وحكو فضود مركز سان وجرجرتيد مندي داس إن سوق هاتي كده مساسة وجرجرايا ووجدان ما شاء الله أيضا نسيت الجلع يقفيف وتهاي لقمة شيكين كرو حرجان إنا كهجان إن شاء الله waxaan soo qaadanayaa ukunta iyo qudaartii aan isku kariyay dhaxdan u saaraya ugu dambeyntii quraacdeeni kafeegii u xarjeenaa labadaba inaad ka hesheen oo idin cajab gali muuqaalka waxaan idin ku codsanaa inaad shir gareysaan asxaabteenu si shir garee jasaakallahu khayran wa tkuma tantin daawashadiin isla mar walba ila socotaan please like and share quraac qurux badan isku dheelitiran qofkii intaan la hoos dhigo waxaan ku dhahay cimaamadu ku saaraa ma fahanteen waa lagu cimaamadaasi fiican